waa uurka USC. Ushaasiyada sabaaka asaga kaliya waa guul u dhalatay ummadda Soomaaliyeed oo idil meel kasta ay joogaan. Guushaasi waxa weeye guushii xaqa ahayd weeye, waxa weeye guushii cadaaladda weeye, waxa xuquuqdii ka maqnayd muddadaasi inay helaan ayagoo rajaynaya. Ummaddaas baa haddaas weyn leh. Inta haddataa meesha ku kulantay waxay isugu jiraan dhalinyaro ciidamo ah oo tababaran iyo aqoon-yahanadoodii ayay isugu jiraan, waxayna diyaar u yihiin safka hore inay ka galaan dagaalka lagu xuraynayo dalka lagu xuraynayo, gaar ahaan midka hadda ka hora jubada hoose iyo jubada dhexe ka socdo ayay diyaar u yihiin inay ka xurayaan cadowga soo ku soo hadaltaagay ayay diyaar u yihiin. Waxaanu rajaynaynaa ama kaa rajaynaynaa mudane jeneraal Caydiid in aad hoggaanka u qabato dhallinyaradaas diyaarka ah lana howlgeliyo ayay diyaar u yihiin. Magacaaga saddexan? Magacaaga Sharif Sheikh Muhyiddiin Cali. Mujaahidiinta horana bilad sharaf u lahaay, haddana u leh, welina ku jiraan weliba dagaalkii iyo oo waaga aan iska bedelin labiskay shala u xirteen, haddana waaga weli dalkoodu xorayn uga baahan yahay, cadowgina uusanka nala raacayo, dad fara badan oo ooyaaya iyo bilcaaman ayaa saakay mawlacyada nagu soo noogu imaadeen oo annaga nafsadayna na gediyeen oon la ownay waxna ka qaban. Waxaan codsanayaa in shaqadan aad iyo aad la xoojiyo oon dadnimo isa keenno oon wax khilaaf dhexda inaysan jirin. Khilaafku in laga dhowro dhexdayna waxa weeye dadku waxaa yidhi laba nim ayaa salaanta iska qaadi jirna isla dhalatay baa la yidhi. Markaasaa nin waxaa la weydiistay gabadhiis, markii gabadhiisii la weydiistay walaalkiisna aysan isa salaamin. Soomaalidu caado waxay u leedahay in adeerku bixiyo gabadha. Markaasi waxa uu yidhi war hebelow kaalay tii dhexdeena tii la ka daayay, maanta ila dhalashada ila dhalatay gabadha ku bixi. Anigu saas baan idin leeyahay, ka baxa waxa dhexdiinna saf kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan loo raaxaysaa leeyahay waxay ku dhammaysan tahay awal marka ugu horeysa ijaabo ay joogtaa beriga saakay alisay iyo hadda inta ka dhexaysa waxaa soconay aniga culimaa uddiin oo Shariif Sheekh Muxuddiin iyo aniga iyo rag kale taa wareegaynay inay haddaba aan u nimiday Maxamed Faarax Caydiid waxaan u tagnay intii akhyaara, taasoo keentay in aad iyo aad dhibaato zaa'ida ay u timiday oo dad shalaambood ka yimid ay saaka yimideen ay leeyihiin dadka iyo la googooyo aan biyo kulul lagu kariha mugaas asoo go'go'an. Haddaba taasu waxa waaye wax aad iyo aad murug saa'ida u leh. Ilaa waqtigan anunku waa wareegaynaa inuu ka culimaa uddiin ah darxumada taala adinka iyo anunka wau sinanahay alaabtaan iyadoo xagga lasoo wada meel dheeraan kasoo aragna waa soo dabakacna may u socoto inay dagaalka u socotaan buu qabiyna anunka markaas. Saas awadeera mahan laba cawada waa taala cidda ayada ah sida Maxamed uu yidhi anunku lama dariirsanin daarood ee waxaan la dariirsannahay cadowga Maxamed Siyaad garab sii haaya manow daarood yahay iyo manow hawiyi ku jiraba. Kow, midda labaad waxaan idin sheegaynaa laba dagaal oo afweyn haaya, hal waxa waaye halkaas daban dadkii dhammay haaya, kow halna waxa waaye hal beledka nala joogo oo daarood iyo hawiye ka kooban oo dhahaya haddii heer hebel ayuu dagaalka aadaan kuwa kale dowladnimo qabsaa is-ilaalsha beledka isla jooga maxayna inuu soo galo rabaa moogta haddii oo heer hebel iyo heer hebel ee dagaalka aad adinku aad aadiina ayaga beledka ku heraan dowladnimaday qabsahayaan ee abixina shaydaankii oo beledka u joogayaa dhahaya kii kalena xagga ka soo wadaa. Haddaba taasu waa qiimo la'aan ilaahay nama joojiyo. Waxaa layna ka rabaa awal xuquuqdadaas waa inaad bixisiin, waa inay taasu baxdo anunka dad isku halahaan nahay dulina looma qaato geeridu xaq waaye noloshuna xaq waaye wuxuu u dhexeeya lama ogolaan karo. Waxaad yeelaysiin ha sheeg sheegana meel laysugu aad sheegta lama joogo. Waxay joogtaa qaaba qowseen ayay joogtaa sida afgoy ay u yimideen ay hadda u dhowdahay shalaambood ay soo socdaana la yidhi ciidankaay waxaa u xaggayaa la yidhi lambar konton guul allahayna siiyo malahan qofta aragtaaba kafaaya ah
anuu hadaan kulul berigooda waa kulul hadda waa qabowna waxaan hadaan aragno guul Alle heen siiyo waxaan diyaar u ahayteen sida uu yiri gudoomiyuhu oo ku wada aydiisena aysanay waxaan ina ka dalbayna jihadka aad hayseen in aadan dhigina waxaan waaye ma haw hadaan u joogo waa ma ugu dambeysa Ilaahayna duliga waa naga saaraa Allah naga saaro waxaase ku dadaashin niyad fayaaw iyo dagaal xoog leh iyo quwad aad qalbiga gelisiin Ilaahay ina qawi heeyo adoonka hadaw dulli awniyeeso dulli ku sugnaa hadaw qawi iyo qalbi fayuuniyeesana sidaas ku sugnaa guul Ilaahay in siya jooga ma tagin Ilaahay waa jooga haddana waa guuleysay si xaq u dirnaatiin waxa la jiraa jeeshi ku jiro taayba jiraa meeshi taay jiro waxa jira nabad meeshi jiro karaan meeshi karaan jira ala ka atiga jira waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadana in ay heli maanto waxyaabihii foosha xumaa ee tani Keydiid gacanta ee maxamed siyaasareen tu labaatan iyo sekondi sano dadka ku dhaleysan ahayeen uu ku kacay ee ku dhex beeray in la heli maano oo la heli maano oo gacanaha ay qabsadaan oo ay kunta iyo jacaylka iyo nabadda iyo midnimada iyo horumarka usoo jeesta بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر مجاهدين تشرفت له المولدينك عيد ماذا وحن مركه هوراي غدونتا سلااناد وديرن اخبارته هبه ايمانيسا وحا ويه ميليه اي ايغو ديب قبسدين ددكي انتي قبتين او غددو جيهن اي اي غودكا كو غرايان ايغو نول ama ayagoo laayay halkaas ay ku xabaalayaan darahoodu waxa weeye inay dalkaas dadka ka suuliyaan ka barakiciyaan dad kalena dajiyaan anagu dadka naga xaq u dirirka kuma lihin lid daarood waxaanu lid ku nahay oo la dirirayna diyaabka maxamed siyaad bare iyo inta la safan oo xabada la soo ridaysa kuwaas weeye kuwaa la dirirayna kuwa xabada nagu soo ridaya in laga xoreeyo afweyn ay u baahan yihiin waayo maskaxdu gacunay in laga xoreeyo ayay u baahan yihiin oo ummadii dib loogu soo dabaalo oo walaaltinimadii midnimadii soomaalinimadii la isku keeno soomaaliya xaq baan u dirirayna inuu xuquuqiisa dadku helaan in dalkanaga nabadi ka dhacdo in cadaalad ka dhacdo in markaasna horumar ka dhaco in dadkanaga dadweynaha awoodda gacanta dib loogu geliyo oo dadweynuhu u taliyaan oo wixii dadweynuhu doonayaan yeelaan sidaas ay hadafka nagu oo aan nin bar dambe la isadoonsan oo ummaddu isku mid tahay oo ummadda soomaaliya la isku keeno oo ummadda soomaaliya calool fayabaato oo ummadda soomaaliya waa isku dhaqan waa isku hiddo waa isku maaragtay haddii la ku reeyaa taariikh waa isku luuqad dadkaas waa inay la walaalteeyaa waxaa lagu walaalteyn karaana cadowga doonahaya inuu marinka fiican ka habaabsho in laga adkaada dadweynaha walaalihiina oo xaq u dirirka inaad dhowrtaan waa inaan wax la bilinqaysan waa in dadka xaq dhowra dadka hore inaysan iska ilaalisha culimada diinka iska ilaalisha masaajidyada ilaaliya adinka waardiya kaha waa dadka hore inaysan kuwa cadowga kii aan xabad idinku soo ridin ha taabanina midkaan xabad idinku soo ridin ha taabanina soo dhaweeya ayagu hadday xoro sameynayaan wanaag ugu bedela ilaahay baa saas yiri allahu akbar allahu akbar allahu